odayaasha wax garad ka yeey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay hada dhawaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka militariga Soomaaliland Nuux Taani Ismaaciil kaasi oo siyaabo kala duwan maalmihii u dambeeyay looga hadlayay sidoo kale waxay ka hadleen jabhada Colonel Caare oo ay ku tilmaameen mid dulmi lagu eryanayo odayaashii u garadka magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale ugu baaqay taliye Nuux Taani inuu si degdeg ah isku casilo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa oo hadalka uu yiri anigu waxaan qabaa fikriga inuu sanahayn hadal masuul nooc uu doonayaa ahaade inuu di horta ahaa waayo ciidanka uu Nuux Taani yiri kuwa tageen waxnaba tareen kuwa kalena ha tageen waxa weeye waxaan filayaa dantii uu kala ahaa markii hore ayaad moodaa inay u muuqatay inuu haddii ka maarmay Soomaaliduna waxay kuma hamaahdaa habara la bariday mooradeeday ka aragtay waxaana uga fiicnaa inuu siyaalo kale oo aan sida ahayn uu u dhigo Caare wuxuu taagan yahay maalintii madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo saraakiishiisi ay la baxeen SNM ay yahdeen dawladdii Soomaaliyaanu dulmigeedii ka dagaalanay sida loo jabhadeeyo iyo sida dulmiga looga cararo waa deeyaga dadka u sheegay inay aqoon khibrad u leeyihiin taasina waxa leeyahay waa mid iyaga qusaysa reegaa waas wuxuu yahay arbac jidan ilaala aan jid marin aga barjeen guurayna arri jireed iyo niman habarti awrgoonisu waxay laawaban xumiin ma ogeysiinin aad baan uga xumahay ragii galxajise wax garadka ahaa ee Hargeysa ka hadlay ciyaari gaaba ka hadlay burca ka hadlay iyo jananka Caare oo intuba ay garhadlayeen dad aan waxba inay taageeraan mooyaane maanta ayan wax kale ka kulahayn inay u jawaabaan oo si liidata oo nusqaana ugu jawaabaan iyagoo weliba af gobol iyo ummad adeegsanaya beesha garxajisi iyo jananka Caare ba arrinta xaal iyo bolojis baan ka bixinaynaa hadaanu soo lahay ka siinana raggii guurtida ahaa iyo ciidanka ciidan qura laguma sheegi karin raggii wax garadka ahaa ee baran maanta xaqa fahmay qaatay go'aankii nimada lahaa ay u dhasheen ee saxda ahaa dad baan maqlayayle way soo goosteen iyo way soo galeen meel uma goosan meel lama tegin awela waxay ahaayeen maamulka Puntland haddeertana iyagoo gurigoodii joogay mabduucoodii cadaysteen waxaa la yiri dameeruhu isku haleen bay hooyada dabada uga nuugaan Nuux Taani horta madaxweynuhu ka haystay ma garanaysaa ama amiir oo isku haleenay hase ahaatee garxajis markuu leeyahay waad nugu dul nooshihiin oo naga guura oo caaraha goostay iyo kuwa kale jirnaalada habar yoonise harayna ha goostaan waxa weeye ha naga tagaan oo ha naga guuraan doorto waa nasiib darro garxajis oo isaaq aan garxajis ahayn ba horena uma jirin dibna u jiri maayo caarana waxa weeye waa nin muwaadin oo dulmiga diiday oo cadaalad darrada diiday oo waxa weeye 10 kan nin ee isku reerka ah ee dawladda qaybsaday diiday nida gobolka odayaasha gobolka Sool waxaan ka hadlayaa arrinta tan sida foosh xun uu baga la waaqay ninka la yaa Nuux Taani ninkaas waa gacan ku dhigne meel walba isaga dhigay dibta ka taagan irdaale kalshaale hawdka beelaha meesha la yiraahdo xadaaftimo iyo badhan ilaa taleex ilaa iyo ceergaabo soona ceergaabo meel walba isagaa dhigay waa ku wada socdaan gacan ku dhiglaa haddii uu jiro isaga gacan ku dhiglaa haddii eebba idinka leeya waxaan leenahay isaga halka beelshaas meel walba isagaa dhigay fool xumada waddanka ka taagan waxaan leenahay ka mis qaadan mayno u dul qaadan mayno haddii uu yiri kuwa kalena waxba ma taraan kuwanuna hadday doonaan ha tageen dee waa ku sugaynay sidaa taanana waa tashanayna Caare wuu ku hagaagsan yahay xaqdar uu arkay wax badan buu sheegay hadal uurkaaga ku jirayay ayaa afku kaa xaday ilaahay baana kaa yeedhsiyey iscasil baana ku leenahay si degdegana iscasil heer Laascaanoodna
carada waxaa tiri wuxuu laayay dad ka soo jeeda reer sool annagu caara ma haysano ee waxaanu haysano nuuxa adigaanu ku haysanaa ninka dhagaxa nagu dhuftay iyo ninka dhagaxa soo tuuray ninka dhagaxa soo tuuray iyo ninka u soo dhiibay annagu ninka u soo dhiibay baanu haysanaa amarkana adigaa bixiyey kii lagu laayay kalshaale iyo kuwii taleex lagu laayay iyo kuwii laascanood gudaheeda lagu laayay ee wax dilayba aan la garan intaba nuuxa adigaanu kugu haysanaa waxaan leeyahay hadalkii nuuxtaanu ka hadlay ninkii gabi wuxuu yidhi diruu sabatarow kaaga dhacay doorkii gabaygii nuuxow hadalkii wuu kaa dhacay waxaad ku hadashana wax bini aadan yacni u afkaran kara maaha waxaad tidhi iska taga ciidamaa tegey waxaad tidhi ciidamadaasu ma baahnina kuwa kalena ha raacee maadaale meesha qarankan miyaan la wada lahayn maa keligaaba ma lacagaad adigu leedahayaad siisa waxaan u soo jeedin lahaa nuuxow iscasi مختار عبد الشامع سهن تي في لاسعانود.